maraha hay'adda dekedaha Somaliland Saciid Xasan Cabdullaahi ayaa maanta xilkii uu kala wareejiyay maraha cusub ee wakaaladda dekedaha Somaliland loo soo magacaabay Cumar Abakar Jaamac iyo maraha ku xigeenkii hore wakaaladda dekedaha Somaliland Cabdi Cabdullaahi Xasan Matan. Xafladani oo lagu qabtay xafiiska guud ee wakaaladda dekedaha Somaliland ku leeyahay magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo waliba xubno ka mid ah guddida Free Zone-ka ee dekedda magaalada Berbera. waxaan halkaasi ugu horeyn ka hadlay marayaha guud ee hay'adda dekedaha Somaliland Saciid Xasan Cabdullaahi oo isagu faahfaahin ka bixiyey xilwareejintaasi. waxaanu halkan u fadhinaa xilwareejinta marayaha cusub ee marayuhu hore ugu wareejinayo xilka. runtii hay'adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland waa hay'adaha ugu miisaanka weyn dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waa dhuunta Soomaaliland wax u soo maraan, waa meesha u badan ee shaqaala Soomaaliland ay u shaqo tagaan. taasi waxay ku tusaysaa miisaanka iyo mugga ay leedahay shaqada ka socda dekedda. run ahaantii guddoomiyihii u dambeeyay intii BBW la wareegtay qaybta operationka, shaqada wax badan baa iska bedelay iyo nidaamkii shaqo waana la casriyeeyey. maanta waxaynu u fadhinaa oo aynu joognaa xil wareejinta labada maareeyay kulmigeen oo run ahaantii xil wareejintoodii horena ay muddo aan fogeyn ay ahayd ayaynu maanta halkan u fadhinaa sida ay nolosha bini'aadamku u tahay u leedahay isbeddel ee aanay garantiin u ahayn ayay maskabka iyo maamuuskuna u yihiin kuwo mar walba isbedelaya. sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo weliba maareeya ku-xigeenkii hore ee dekedda magaalada Berbera Bileexir Saciid, iyagoona halkaasi ku soo dhaweeyey maareeya ku-xigeenka cusub ee dekedda loo soo magacaabay islamarkaana kii horena sii sabootiyey. aynu dekeddii ugu weyneyd qarankan aynu maanta joogno shirkan isugu nimaadno, labaad runtii waxaanu mahadnaqaynaa madaxda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hormoodka yahay Saciid, oo runtii isbeddel weyn oo sanadla ah samaysay, lala jaanqaaday isbeddelka geeska ka socda iyo ka gobolka iyo ka dekedda ka socda intaba. aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. waxaan sagootiyeynaa maareeyay ku-xigeenkii hore. xilkuna waa sidaas oo xagga aanu ka dhammaada xagga alena uu ka yimaadaa. waxaa laga yaabaa berina inay qoran tahay inuu ku soo noqdo sida cumarba maantana u joogo shalayna u joogay. waa kuu ducaynaynaa meel ka wanaagsanna waad helaysaa oo shaqa oo dhalinyara u tahay. maanta xafladan aynu u joogno oo ah xil wareejinta labada maray-xigeen, maray-xigeenkii hore Cabdi Cabdullaahi iyo maray-xigeenka cusub Cumar Abakar, runtii xafladani waa xaflad weyn. ku-xigeenadu inta badan xaflad weyn looma sameeyo. waxa tayba u samaynayaa waa shaqada meesha taalla, waa muhiimadda qaranka ay u leedahay hawsha labada mas-uul ay la kara wareegayaan. awgeed baynu maanta intaas xafladda saa u ballaaran ugu qabanqaabinay. marka hore dekeddu waa halbowlihii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland dhaqaalaheedu u soo marayay. waxaan marka hore aad ugu hambalyeynayaa sidii horeba looga wada dhawaajiyey maamulka dekedda oo muddooyinka dambe horo mar aad iyo aad u dheer gaadhsiiyey dekedda. ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maareeya ku-xigeenka cusub ee wakaaladda dekedaha Somaliland oo horena maareeya ku-xigeen uga soo noqday dekedda magaalada Berbera Cumar Abakar Jaamac oo isagu halkaasi kaga sheekeeyey dhacdooyin ku soo maray dekedda magaalada Berbera xilligii uu ahaa maareeya ku-xigeenkii hore. waxaanu ka dalbaday guud ahaan dadweynihii ka soo qayb galay xafladdaasi xil wareejinta inay ugu duceeyaan xilkaasi inuu Ilaahay ku asturo. dekedda kuma cusbi, shaqaalihii aan xukumayay marigii hore unbaa yaraaday, laakiin waxaan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa taytalkaygu kordhiyey. markii hore maareeyay ku-xigeenka dekedda Berbera ahay makare dekedaha Soomaaliland ayaan maareeyay ku-xigeenka. waxaa dooyay inaan idiin sheego, haddii shaqaaluhu yaraado hawshu kale way yaraataa. hawl adag baan haysatay berigii hore dekedan ayaa haysatay. waxaan doonayaa inaan laba qisayd la wadaago. mid waxay ahayd kolle saxaafadda way haysaa, waana jecel inay maanta kusoo celiyaan. anigoo hab tirimo maareeyuhu iga maqan yahay oo la dhajiro,
ayaa markab ku gubtay dekedda bakhaarka warehouse hortiisa cawsida oo la rabayo oo in fi iibada la yiraahdo ayaa gubtay dekeddan joogaa waan soo cararay hawada ku waaftay hawada intaan ku soo ordayay ayaa isla muqadabaas ku dhacday waa waktigii gaaray ololka ka baxayay waxaan u qaatay marka cadaadaha laga sheekaynayo ololka ay soo sawraan cawskii baa cirka qabsaday haytayr buu taagan yahay markabku aad buu dheer yahay labadii iigu dhowaa markaan markabkii u weynay ee midna madaxwaaxeedka ahaa ragga nagu siixiga midna uu nin wakiila ahaa waxay ku dhaadeen intay fashion soo baxeen gaaray iga soo saareen markabka xarkaa u goro maraakiibta kale iyo doonyaha kale u gubaya maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv magaalada berbera